بسم الله الرحمن الرحيم سوري هذا لسون كان وحينا نقدونا لسون كي لبات عشر كينو سعدي وحان سوق قادني هيدروكاربونسكا كلاسيفيكيشن كيسا وحان داني عايز كلاسيفيكيشن في هيدروكاربونس مكالي جو دور مرا او كالقاد دونا مركة كواد وحان سوق كالقادني on the basis of bound دبر كود مركان فيه نين دبر كود محونا قونا عن داني ميت محونا قونا كرا single bound double bound mistriable bound كاس محوا مركة كلاسيفيكيشن of hydrocarbons وحال ميل كاميدا وحان قادو دونا مركة قضب كي لبات مر لبات و hydrocarbons كلا كالقايونا on the basis of structure قابل سميت كود مركان فيه نين hydrocarbons are classified marka hydrocarbons ka waxaan u kala qaadi doonaa into laba u kala qaadina asana mid waxa loo yaqaan cyclic kuwa wareegle marka circle iyo kuwa kale loo yaqaan marka acyclic kuwa aan wareegle intaas waxaan leenahay waa baartiga labaad qaybti saddexaad aan kala qaadi doonaa asana classification marka qaybti saddexaad aan soo keydana adiga insha Allah on the basis of structure ka hydrocarbons are classified waxaan u kala qaadina marka cyclic hydrocarbons hydrocarbons iyo le marka cyclic kuwa wareeg le these are closed or ring marka kuwan waxay marka kuwa wareeg waa mise waxay u sameeyeen sida ring waa shaq wareeg ay u sameeyeen okay marka example maxaa kamid ah marka waa saddex geeso laan fiiri meeshan waxa ay yaalo saddex wareeg sameey angle wal meeshan ugu dhasho waxa ay yaalo waxa la yiraahdo carbon angle wali boo dhasho waxa ay tilmaamaa marka inuu carbon uu meesha yaalo maxaa leey marka cyclobutadiene inta maxaan ku fahmay saddex wareeg waa fiir butadiene muxuu waa saddex carbon saddex wareeg waa wareegana waxa uu tilmaamaa cyclo aan leey butadiene inteen keenay waa saddex wareeg ay noqotay ama saddex carbon waa qayb labaad cyclobutadiene maxaa leey waa afar geesood waa butadiene meeqo waa afar carbon meel waliba angle waliba dhasha wuxuu yeelaa wax la yiraahdo carbon soo marka afar wareeg haduu noqdo waa cyclobutadiene waa kilowad maxaa leenahay acyclic hydrocarbons ka aksigeys waa marka maxaa leenahay these hydrocarbons marka do not close or ring benzene or ring marka saraka ayagu wax wareeg ma lahan sidoo kale ringin ma lahan ayaga way ka duwan kuwaas opposite ay ku yihiin aromatic is maxaa la marka day waxaan dhaanay unsaturated ka saddex aan kala qaybinay alkene alkyne iyo wax la yiraahdo marka aromatic is aromatics ka definition kiisa qaybta dambaan ku qaadan doonaa asoo faahfaahsan laakiin hadd waxa yar marka summary aan qaadanayna aromatic marka afada divided marka si kala dheer loo kala qaadaa laba oo kala bixinaya sana mid la yiraahdo marka benzenoid iyo mid kale la yiraahdo marka non benzenoid benzenoid maxaa yar marka wareegi benzinka ahaneed uu leeyahay benzinka lesson xiga inoo imaad doona sana sidoo kale non benzenoid maxaa yar sana wax wareeg ah ma laha maxaa leena marka benzenoid ka aromatic hydrocarbons waa that contain wuxuu ka koobayaa marka benzene ring structure uu leeyahay structure ka benzene ka uu leeyahay waa benzene structure kiisa qaab nooc asal loo sawiraa sidoo kale non benzene isna maxaa leenahay waa kan u opposite uu ku yahay maxaa marka that do not contain benzene ring wax benzene ring ah asi ma lahan summary marka warkii oo dhameystiran fiir oo la soo koobay oo maxaa leenahay hydrocarbons on the basis of structure ka marka joogno waxaan u kala qaadnay wax la yiraahdo laba qaybood labad maxaa leenahay cyclic mid oo wareeg ah iyo acyclic mid aan wareeg ahayn cyclic marka aan joogno marka waxaan u kala qaadnay ina asan saddex qaybood oo loo yaqaan marka cyclo alkene oo alkene kan waxaan u kala magacaawdaa marka ayagu cyclo wareega u magacaabayna sidoo kale acyclic asan maxaa leenahay saddex oo kala qaadayna waa alkene alkyne oo wax ring ay wareeg ma lahan ayaga qayb kale waxa leenahay marka aromatic hydrocarbons ayagana waxaan dhaanay laba loo kala qaadi doonaa kuwa waxaa loo yaqaan marka benzenoid waa kuwa leh marka structure benzenka iyo kuwa kale loo yaqaan marka non benzenoid marka aad u maasintiin sida qurux baan wanaagsan aad u daabdateen barnaamijka xiga sida qurux baan inuu daabdo insha Allah waa next video aad u ilaahay insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi